ilaahay sanadka cusub ee 2018 ay noo dhigo mid barwaaqo iyo nabad iyo badhaadhe aynu ka helo. Intaa waxaa ii xiga mowduuca ugu badnaa baryahan ee lagaga hadlayay baraha bulshada ama sida aan maqlay magaalada Hargeysa ka socda waxa weeye qabqabashada la qabqabanayo dhallinyarada oo laba ah qaar lagu eedeynayo inay ammaanka wax u dhimeen oo la xirxirayo iyo qaar la leeyahay ciidamada booliisku ma qasbaysataan oo timaha ayay ka xiirayaan. Waxaan ku darsanayaa codkaygan nin garyaqaana oo xalay ka hadlayay Saab TV Guuleed Axmed Jaamac Dalfac oo daafacayay xuquuqda dhallinyaradaas. Timaha Ilaahay baa beeray, timaha haddii la gooyo timuhu way soo baxayaan, timuhu waa timihii, ilmaha laga gooyeyna waa ilmihii, isaguna isbedeli maayo, timuhuna isbedeli maayaan. Xal ma aha, waa deelaydii danandoon risaanqaad dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco, la daaweeyo taagnow. Waxa la yaalay wax isbedeli ma jiraan. Ilmaha waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, dabeedna saldhigaa la geynayaa jeelka, 2 sannadood baa loo goynayaa. Qaar ka soo baxay waa imikaba loo gooyo haddana lagu celiyey. Beritana wuxuu ka soo baxayaa isagoo ah kiyaadana. Mushkiladda dhallinyaradan haysataa ma aha mid ay u galabsadeen oo ay isu keeneen. Aafada dhallinyaradan haysataa waxa weeye dhibaatooyin isbiirsaday, waa qaar dhaqaale, waa qaar ijtimaaciya, waa qaar akhlaaqeed, waa qaar diiniya, waa dhibaato badan weeye. Internet aynaan garanayn waxa la yaalay wuxuu yahay baa ku furan oo mindi laba af la ah oo wax wanaagsanna ka soo baxaan, wax xumina ka soo baxaan. Waalidkii caruurtan dhalay xaalad dhaqaale oo adag bay ku nool yihiin. Ilma aanad qalin u iibinayn, ilma aanad rais la geynayn oo timaha ka xiirayn, ilma aanad biil siinayn, ilma aanad guri geynayn, ilma aanad lacag iskuul ka bixinayn. Sida aad u xukumaysaad ugu talinaysaa waa wax adag weeye. Dhibtaasaa mujtamaca haysataa. Marka haddaynu maanta xal u moodno inaynu timaha ka googoyno, suuqa ku qabqabanno oo ku sharaf dillo, ku karaamo dillo, xal ma aha. ninka bilayska ah ee caruurtan loo diray ee la yidhi ka soo googo timaha ama timaha ka googoynaya ka xidhxidhaya, isagoo qudhiisu xaalad dhaqaale oo adag buu ku nool yahayoo waxaa laga yaabaa gurigiisii inaan dheriba dab la saarin. Inta yarayd uu suuqa u shaxaadi lahaa reerkiisa, isna tan uu ku mashquul yahay. Waa laba cududood aynu labadaba u baahanay, bilayska iyo dhallinyaradu. Hadday labadii iska hor yimaadaan, aafaa ka soo dilaacaysa halkaas. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan xal loo arkin in caruurta wax dhibaato oo inankaasi timaha uu iska xiirayn lagu haysaa ma jirto. isagunbaa timihiisii waayey, hadduu xarraga mooday isagay u taalla. Laakiin tii dhibaatada dalkan taalla waxa weeye waa ammaan darrada aynu xal u doonno. Saldhig la geeyey iyo jeel la geeyaana xal maaha. Aynu tashanno dowlad iyo dadweyne aynu isu tagno. Dowladdu qorshe lagu heshiis yahay oo maangala oo waara ha la timaado. Haddaynu dadweynaan nahay, wixii tala aynu hayno, wixii aynu qaadhaan hayno, qaadhaan ma ahay qaadhaan luxdan, wixii aynu hayno aynu inaguna ku darsanno. Sidaasu maynu ku maarayn karnaa, aynu isugu tagno. Laakiin tii sisirka xaadisa gaariye wuxuu yidhi daacuunku naga guur kuma dabargo uu yidhi. Bal haduu daacuun waddan ka dhacun waxaa tiraa daacuun naga guuroo naga tag, dee tegi maayo. Markaa aafadan dhallinyarada haysataa waa mid taagane, aynu isugu tagno dadweyne iyo dowlad, aynu maaro dhaba oo waarana.